madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo oo muddo saddex cisho ah safar shaqo ugu maqnaa waddanka aanu dariska nahay ee Itoobiya ayaa galabta dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa kadib markii ay soo dhammaysteen safarkaasi shaqo ay ku tageen dalka Itoobiya. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kasoo degay gagada diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa warbaahinta uga waramay safarka madaxweynaha Soomaaliland uu kaga soo laabtay waddanka Itoobiya iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxda kale ee dalkaasi. Isagoo ka hadlaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland, safarka madaxweynaha Soomaaliland uu kaga soo noqday dalka Itoobiya ayaa waxa uu yidhi: sida aad u arkayseen, waxaanu ka soo noqonnay safar uu madaxweynuhu na hoggaaminayo aanu ka tagnay Itoobiya. Ujeeddada safarkaasu wuxuu ahaa martiqaad ay dowladda Itoobiya u fidisay madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa si arrimo badan oo dalka labada dal danahooda looga wada hadlo. Safarkaasu guul buu ku soo dhammaaday. Si aad u hor sarreysa oo maqaamkeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhaweeyey oo meel walba lagaga hor yimi oo meel walba waxa laaliya wixii mataqaana brotocol dowladdii lahayd lagaga hor yimi. Dhammaan maxaa tahay arrimihii laga wada hadlayay guul ayay ku dhammaadeen. Si wanaagsan baa looga wada hadlay Prime Ministerka iyo dowladdiisa iyo dhammaan laamiha dowladda muhiimka ah ee aan markaa danuhu naga dhexeeyeen. Waanu iswada aragnay, waanu ka wada hadalay arrimo badan baanu isla soo qaadnay markii aanu shirarka guud ku jiray iyo markii aanu gaargaarka loo shirayayba. Madaxweynaha iyo Prime Ministerku gaar bay soo hadleen, soo arkeen. Wasiirada haddii aanu ahayn dhigay, kuwii wasiirada dhigayaga ahaa baanu iyagana la kulmaynay mar walba. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Haddii aan soo idin guudmaro oo soo koobo wax ku ugu muhiimsanaa, waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo labada dal mar walba iska kaashan jireen oo in lala wada dagaalamo oo la iska kaashado la dagaalanka argagixisada iyo wixii kale ee nabadgelyada labada dal fadqalalaynaya ama dhibaato u keenaya ayaa ka mid ahaa arrimo badan oo kale laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xulkooda. Waxaa laga wada hadlay waxbarashada dhiskii iyo ballaarintii dekedii cusbayd ee la dhisayay, maxaayto waddadii cusbayd ee Togwa Jaale ilaa iyo Berbera. Arrimaha in dhaqso loo bilaabo oo ay dhaqso u hirgalaan ayaa la isku afkartay oo mataqaanaa laisla meel dhigay. Waxaa laga wada hadlay ganacsiga oo loo arkay ganacsiga Itoobiya iyo Soomaaliland ka dhexeeya inaanu ahayn mid isu dheeli tiran ee loo baahan yahay in mataqaanaa la isu dheeli tiro. Arrimaha dhibaatooyinka lehe sida qaadka oo kale oo mataqaanaa dhibaato weyn Soomaaliland ku haya ayaa laisla soo qaaday oo mataqaanaa wax layskaga afkartay. In guddiyo dhaqaale oo labada dhinaca la wada sameeyo oo sidii laysugu dheeli tiri lahaa oo laysugu dhaqaaluhu labada dalba dee ay uga ganacsiga ka dhexeeya labada dalba ugu faa'iideyn lahaa ayaa laisla afkartay. Waxaa iyana aada looga wada hadlay waxbarashada. Barnaamij weyn oo aanu la tagnay baa jiray oo waxbarashada ku saabsan oo jaamacadaha sidii Itoobiya deeqay inuu sida la wada ogsan yahay deeq waxbarasho ayay inoo fidin jirtay. Deeqdaa waxbarasho sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn oo qaab ka duwan qaabkii markii hore, in badan oo dhalinyaradeena halka ka tagtaa ama Itoobiya tagtaa ama deeq ku tageen ama private ba iyagu iskood ha u tageen amaba lacagta ha iska bixiyeen, waxay ahayd waxay mawaadiir aan dalkeena in badan dani ugu jirin haddii horto ama aan ahayn kuwa mudnaanta leh ahmiyadda leh ayaa laga soo qaadan jiray. Waxaanu u bandhignay inay qaabka laga duwo. Waxaanu ka codsannaa ama haatan aynu u tagnaa inay noqdaan mawaadiic dalka horumarkiisa wax ka taraysa, sida dhakhaatiirta oo kale, injineerada oo kale, hydrologist iyo xagga biyaha iyo macdanta baaristooda oo kale, iskuulada farsamada iyo wixii la mid ah arrimaha caynkaasoo waxtarka dalka u leh in loo ridayo horumarkiisa wax ka taraya.
arrimahaas ayaa ka mid ah arrimahan meesha kala hadalay